wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka galmudug ayaa soo qabanqaabisay dood cilmiyeedkan oo looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray u wajigiisa labaad. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Cadaado waxa ayna akhrin ku sameeyeen buugga dastuurka ah qodobba laga soo diyaariyey. Nuur yare waxayle Shaarba Cadde, gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado, ayaa dah furay dood cilmiyeedkani. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda arrimaha wasaaradda dastuurka ee galmudug oo maanta qayb ka ah inay ogaato waxa ka soo baxa ee dib u eegista dastuurka Cadaado. Iyagana waxaan kala dardaarmaynaa ribootka sida anaga laga qoro in uu u baxo kadiigan ahaan aysan noqon inta la qaado ribootka iska qorto la yiraa Cadaado oo ka soo baxa. Soo dhoweyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana noo furan yahay workshopkeenna. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka mudane Cumar Axmed Sheekh Aadam ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka dood cilmiyeedkani. Kulankan ama workshopkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka galmudug. Ujeedkiisa ama hadafkiisuna wuxuu yahay hanaanka dib eegista wax ka bedelkiisii qoraalka kasaaridda qaybtiisii labaad ama wajigiisii labaad. Hore waxaa u soo idlaaday oo deegaamada galmudug u soo wada maray wejigiisii koowaad. Sida aad laga yaabo in qaybtiinba la hore kala socotay, waxaa jiray kulamo badan oo laga soo qabtay degmada degmooyinka galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedka ayaa waxa ay ka hadleen doorka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray. Dastuurkan qabyada muddo badan qabyada ahaa, intii la dhammaystiray oo qabyada ahayna sida badan aan lagu dhaqmin. Aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa dastuurka in ama nala ka kansalaba ama lagu dhaqmo. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka galmudug mudane Daa'uud Maxamed Maalin ayaa soo xiray dood cilmiyeedkani lagu qabtay magaalada Cadaado. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qodobada marka oo ay dib u dhigeen oo ay dhaheen madaxdu ha ka wada xaajooto waxay ahaayeen qodobo kooban ay ahaayeen, laakiin Soomaaliya waxaad ogtihiin dastuurkeeda muddo dheer wuxuu ku jiray qabyo qoraal iyo mataqaanaa isheeg dib u eegis labadaba. Sidaa daraaddeed qodobada ay mataqaanaa dib u dhigeen waxay ahaayeen qodobo kooban, laakiin hadda waa bateen. Waxay u badanayaan khilaafka badanaya waad arkaysaan. Waxaan rabnaa marka in khilaafka sida loo soo gaabiyo in la gabagabeeyo dastuurka. Inta farsamada ah marka la gabagabeeyo madaxda intoodu waa mataqaanaa go'aan waa ka gaari karaan, laakiin intii farsamada ahayd oo xarafkan meesha uu ku yaallo mabiya laga dhigaa masaanaan mataqaanaa loo bedelayaa, ma ahan qodob cusub oo lasoo kordhinayo ama qodob cusub oo laga bixinayo meesha ma jirto. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado. Thank you.